بسم الله مروه بكر عاص الديري كم يدعى عرضيذة ديجتال سكول كان لشاسي تيفيك سنتر كان بحي فصل الفنفور إسان الجسيب يعني لغوكم لاتي يكود لغوكم إلا تي لغوكم وانو كفر أحسننا هاي دراسات كين إنو نوصر لماذين سين أودع وحان الدراسات كين كم يدعى عفرت ما ديجتال تيفيك سيدة دارولوجيك حسابتا كميستريك إفيسي كسيا سيدة وكالا سكولك وحاقات ومهد علينا إنا إتحامات كجوكتاد عكاسون نوسع إلي إنا عوح بدن الدراسينو سيدة وكالا معلمية وحي نجد سيدة مادوني كلوبيس سيدة مادة تاريخ دا هيستريك سوغانتا يكوبا كالو الله المعلا سيدة وكالا حاقات ومهد علينا إيا معلمية تيدي شرفت بنيت سينا وط نوسع دنيين دراسات كا سكولك مادوني كسيتيفيك يكوبا كالا إنو ساعدين سيدة وكالا عرضي دولا لهن المجال الكدرة فحقولة تلين لها إسان الدكتية كان نغانا يفن فور إفي صلاة كلابو إنا إمادان على شاهد سيتيفيك سنتر بسم الله الرحمن الرحيم مقع ودار محمد يوسف أنا أردي ربطة بريفت كا على شاهد سيتيفيك سنتر وحان لتابتة قار آن فتاك تنتري وحان كبرت أفت ناس سيتيفيك لها فيزيكس كميستري حسابي بيولوجي إن شاء الله سنكن حقود دونا جلاس فن فور وحارجيننا معنا ولالين من المفضلين walaalayn macnaadna oo si baxayna hawlgelinayna ma sha Allah insha Allah guula wargelinayna bismillaah magacaygu waa Luuli Iwan Diiri digata breefadka Al-Nashaad Scientific Center Al-Nashaad Scientific Center waxaan ka bartay maadooyinka cilmiga sida biology physics iyo chemistry in waxaan ahay ardayad hadda dhameynaysa fasalka form 4 insha Allah waxaan iska kalsooni qabaa in aan afarta maado oo scientific ah oo ma cilmiga aan si fiican u baxsan karo insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo dadka walaalaheyga iyo ardayda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igala soo qayb qaataan meeshan cilmiga yaalo indeeda kale waxa aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda sharafta leh ee Breifat Scientific Al-Nashaad Center ee macallimiin kala duwan iyo maamulkooda aad iyo aad ugu mahadcelinayaa بسم الله magacaygu waa Amin Muqtar Maxamed kana mid ah ardayda dhigato Al-Nashaad Scientific Center ee waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhamaan macallimiinta tayada leh ee dhiga is ee Al-Nashaad Scientific Center ee waxaan ahay ardayad kamid ah fasalka form 3 waxaan gudbayaa sanadkan fasalka form 4 waxaan rajaynayaa dhamaan ardayda ee ka baxaysa fasalka form 4 guul ah rajaynayaa imtixaanka uu Ilaahay fududeeyo anigana waxaan rajaynayaa inuu imtixaanka Ilaahay noo fududeeyo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ahmed Maxamed ay dibta breefadka Al-Nashaad Scientific Center waxaan dhigtaa fasalka Fonkoob arday kamid ah dibto breefadka Al-Nashaad Scientific Center waxa isoo ilaalinay fasalkeena Fonkoob ah waxaan kamid ah ardayda sugi doonto imtixaanka dawladda aad tansiyada gali doonaan sidoo kale waxaan inta ugu boodaynaa ama dhiirigelinaa waxa ardayda kale oo walaaliga joogan magaalada ugu dhowaan dhankeeda kale waxaan u sheegay waxa tahay scientific aan aan tabiyo noo aanasha scientific center inuu yahay mid oo aad iyo aad fiican oo waxyaabo fara badan naga caawiyo xagga afarta maad scientific ah iyo waxyaabo kale oo aad u dheer u leeyahay oo iskoolka u qaas ah barnaamij fara badan leeyahay marka ardayda kale walaaliga waxaan u rajaynayaa sida anigu faa'iideystay fasalkan comfort si la mid ah inay iguna ugu faa'iideystaan ugu imaadaan ay u imaadaan si ay iyaga aqoontooda u qaabsadaan ee u noqdaan arday isku kalsoon oo imtixaan u gali karo iskii afarta maad scientific ah ani ahaan waxa kalsooni kaga qaba afarta maad scientific ah markaa soo biiray breakfast iyo markii hore haddana waxa kalsooni ku dhiirran karaa imtixaanka hadii aan galo inaan buundooyinka ugu fiican ka keensan karo sidoo kale ardayda dhamaan ee dhigisanaya meelaha kale iyo fiirna ama arkayaba muuqayay codkii intii soo gaaraba waxa ku dhiirigelinayaa waxay tahay in iyagana ay ka faa'iideystaan si la mid aniga ugu faa'iideystay afarta maad scientific ah iyo maadooyinka loo dheeraaday iyaga ay bixiyaan iyo qaab fara badan iyo horumar kale aad arki doontaan oo meeshan lagu talgalay oo scientific aan kaliya gaar u ah oo intaan ka sheegi doonin sidoo kale anagana imtixaanka la noo fududeeyo 18 agal doona juna ducadana xaqiin waa oo nasiisoo salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah awalan aniga magaciiga Xaliima Cabdulla Cali kana mid ah ardayda digita scientific Al-Nashaad Scientific Center
waxaan kamid ahay waxaan dhigtaa fasalka form 2 waxaan sanadkan waxa ay soo dhamaysan dugsiyadkayga waxaan rajaynayaa inaan gudbo fasalka xiga ee fasalka form 3 insha Allah arday macallin waxaan aad u mahadcelinaynaa macallimiinteena aadkana u dadaalay oo naga caawiyay inaan si fiican aanu baran 4 sintiiga insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay naga soo qayb galaan sanad dugsiyadkeena cusub ee fasalka form 3 Al-Nashat Scientific Center. Al-Nashat Scientific Center.